fiidnimo wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta galgaduud qodobadaaad caawa warrka ku daawo doontaan hadeebgu inuu raalli ka noqdana waxaa kamid ah dowlada federaalk ee soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga biirtay guddi caalami ah cajaanib katirsan ururka al-shabaab oo lagu duqeeyay gobolka jubbada dhexe iyo isimada khaatuma sted oo soo saaray go-aan ay doonayaan inuu xal u noqdo doorashada maamulka puntland qodobadaas iyo qodobadinagu soo kordha ayad ku daawo doontaan warka habeen ee u diyaargaro waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel keyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada gurcel adigoo uga qayb qaadan karaa akoonnada kale ah dahabshiil slam bank iyo amal bank adigoo wixii aad awooddo ku diri karaa lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal waa habeennimo ay arbaca sii baxayso qamiisno ay soo galayso taariikhduna waxay ku astaysan tahay lixda bisha labiyitobnaad ee sanadka laba kun labaatan iyo saddex waxaa daawateen hordhici warka iminkana asigoiyo dhammaystiran aynu ku biloawa dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta ku biirtay guddi caalami ah waryahanaga maxamed silva ayaa qodobkaas noo dhamaystiray dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa maanta ku biirtay guddiga fulinta cimilada maaliyadeed ee adduunka guddigan ayaana waxaa soomaaliya si diiran ugu soo dhaweeyay ku biiristeeda xubnaha guddiga oo ka kooban ilaaiyo lix xubnood kamid noqoshada guddigan ayaa lagu soo shaaciyay munaasabad wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada soomaaliya marwaqadeejo maxamed al maqsuumi ay kaga qeyb gashay imaaraadka carabta sir looga hadlayay isbedelka cimilada iyo caqabadaha xilligan ka jira dalka kuna aadan helida dhaqaalaha cimilada wasiirka ayaa waxa uu iftiimisay caqabadaha adag ee soomaaliya kala kulanto helista dhaqaalaha ku filan cimilada waxa ayna la wadaagtay qorshayaasha higsiga leh qaranka ee ku wajahan tijaabooyinka isbedel doonka ah wada shaqeynta ayaa waxa ay ujeedku yahay in la jibiyo caqabadahanay yihiin inay sameeyaan tallaabooyin wadajir ah oo dib lagu qaabanayo muuqaalka maaliyadda cimilada soomaaliya wada shaqeyntan ayaa waxaay ujeedadu tahayna sidoo kale in, in la jebiyo caqabadaha in la kobciyo hal abuurnimada iyo in la sameeyo xalal wax ka qabad leh wadamada wajahaya caqabadaha cimilada ee u noqda samata bixin soomaaliyaa waxaa afka hore kaga jirtaa dalarka ay sida tooska u saameynayaan arrinta isbedelka cimilada waxaana tusaale ah in dadkeenu haatan la daalaadhacayaan daaadka ka dhashay duufaanta ilniino oo ay kasii horeysay abaartii ku habsatay guud ahaanba dalka ay dadkeenu dhibaato weyn kala kulmeen warar soo baxaya ayaa waxaay sheegayaan in gobolka jubada hoose lagu duqeeyay ajaanib ka tirsan ururka al-shabaab wariyahhanaga qadar macalin xasan ayaa noo dhamaystiray qodobkaas warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo ay xalay diyaarado dagaal ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka jubbada dhexe kuwaas oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda ururka al-shabaab iyo sidoo kale xarumo ku yaalla gobolkaasi duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay magaalooyinka bu-aale iyo saakow oo ay gacanta ku hayaan kooxda ururka al-shabaab wararka ayaa sheegaya in duqayntan lala eegtay saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaysay kooxda ururka al-shabaab kuwaas oo xogtooda la helay kadibna la beegsaday sidoo kale waxaa duqaynta lagu halaagay xarumo kale oo ku yaalla magaalooyinkaasi isla markaasna ay ku jiraan meelo ay qaraxyada ku diyaari jireen kooxda ururka al-shabaab waxaa aad u adag in la helo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh oo halkaas ka dhacay maadaama aan xog badan laga heli karin dhulka kooxda ururka al-shabaab oo ay cabsi badan ka qabaan shacabka deegaanada u dhow deggan xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya iyo dalalka kale ee ka taageera howlgallada dhanka cirka ah soomaaliya maalmo kahor ayay ahayd markii diyaarad nuoca aan duuliyaha lahayn gantaallo ku garaacday guri ku yaalla degmada jilib ayna ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda ururka al-shabaab si kastaba muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ah oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxda ururka al-shabaab ee dalka looga ciribtirayo weli warka habeen ee warbaahinta galgaduud ayaa daawaneysaane cisimada khaatum isteed ayaa soo saaray go-aan ay doonayaan in uu xal u noqdo doorashada maamulka puntland taas oo muddooyinkii dambe laga walaacsanaa waryaha anaga maxamed bashka ayaa noo dhameystiray guddiga isimadaah ee ka socda maamulka i c c khatuma kuwaasoo maalmahan ku howlanaa xalu gaarista khilaafka siyaasadeeda doorashada maamulka puntland ayaa maanta soo saara go-aan xal u noqon kara ismariwaaga u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne saciid cabdulaahi deni ismadana goordhoweyd war-saxaafadeed kula hadla magaalada garowe ayaa guddoosheen doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka puntland la qabto sideeda janawari sanadka laba kun labaatan iyo afar waxaana ay sheegeen dibidhaac ku yimaadaa doorashada ou keeni karo xasilooni darro ismada ssi khatuma waxa ay sheegeen baarlamaanka hadda jira ou soo dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayagoo sheegen laga rabo in guddiga doorashada inuu muddo labaiyi toban bilood ah kadib uu soo dhiso baarlamaanka cusub oo ku yimaado doorasho qof iyo cod ah waxayna ay sheegeen go-aankoodaha ay la wadaageen dhinacyada isku hayaa doorashada ayagoo sheegee inay ku rajo weyyihiin in labada dhinac ay aqbali doonaan go-aankan oo ay u arkaan in puntland ay ka saari karto hubayntalacaanta ka jirta dhinaca kale ismada ayaa hore iyaguna usoo saaray war muddiyo doorashada ah oo ay soo jeediyeen in doorashada lagu qabtay waqtiga ayaa soo dhaweeya kuna raacay go-aanka kasoo baxay simada c c khaatuma sikastaba ha ahaatee lama ogo madaxweyne saciid cabdulaahi dene iyo mucaaradkainay soo dhaweyn doonaan go-aankan kasoo baxay sibmada cc khaatuma

maadaama ay kubiiristan weligeed jirayso waa mid ka mida guulaha waara ee loo diiwaan geliyey muddaxileedkiisa <muchos> cusub oo labadiisano aysa u dhammaanin kowdii bishaan diseembar ee jimcihii lasoo dhaafay ku beegneed waxa uu mar kale xaqiijiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud najiidadii labaad ee waxqabad ka waara waana inuu dalka gaarhsiiyey in laga qaado cunuqabatayntii hubka ee saarnayd muddo gaadhaysa soddon iyo kow sano guushaasi waxa ay wax ka tiri doontaa dhismaha ciidanka qaranka in laga adkaado kooxaha argagixisada iyo in qarannimada dalka ay kaamil noqoto arrinta saddexaad ee la sugayo dhowaan waa dayn cafinta saddex iyo tobanka bishaan aynu ku guda jirno ee deseember shirka hay-adda lacagta adduunka ee i m f waxaa tegi doonaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaana si rasmi loogu dhawaaqi doonaa in guud ahaan dayntii laga cafiyey soomaaliya waa guul kale oo waari doonta waxaayna noqon doonta labaatan cisho gudahood in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay xaqiijisay saddex arrimood oo kaabaya dhaqaalaha amniga eye cilaaqaadka dalka arrimahani waxaa loo yaqaanaa guulaha waara waana in dowladnimada meeshai aad ugu timid iyo meesha aad uga tegayso oo fariqo u dhexeeyo waana inay jiraan waxyaabo la magacaabi karo oo hirgalay intii aad joogtay mudaxleedka kuwaasi oo ah waxyaabahaan adiga hore ku raacaynin ama nolol maalmeedka la xiriira saddex iyo tobanka bishan madaxweyne xasan sheekh maxmuud waxa uu dhaliyay goolkii saddexaad ee guulaha waara waana mid ka mida sababaha xasan sheekh maxamuud logu yaqaano inuu yahay hogaamiyo ku fiican kagungaarida arimaha waaweyn ee dhabta ahgebihaan barah intaas auu nooga eg yahay warkii habeeney warbaahinta galgadoud anigo ahleela ayaa idiin akrinayay intaan warkaa warkiisa kale ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo maka dhibsatay dhaatada internetka iyo joogtada kaaga go-ayso adiga oo weli u baahan shirkadda sama ayaa kuu haysa xirmooyinka taafi oo aad ku heli karto dhaata kuruslan oo raqiisa ku shubo nus dollar oo keliya hel dhaata aan xadidneyn oo ku haynaysa afar iyo labaatan saac ku shubo hal doolar oo keliya oo hel afartan iyo sideed saacadood oo internet ah